maanta waxay dawladda Soomaaliyeed la wadaagaysaa shacabka Soomaaliyeed halka uu marayo dagaalka dhaqaale ee ay kula jirto khawaarijta tan iyo intii madaxweynaha jamhuuriyadu uu ku dhawaaqay dagaalkaas bartamihii sanadkii hore kadib dagaal adag oo dawladdu ay la gashay kooxaha khawaarijta ah gaar ahaan ay uga qaaday dhinaca dhaqaalaha dhammaan ilihii ay ka heli jireen dakhligu uga soo xaro jiray waxaan ku faraxsanahay maanta inaan ku dhawaaqno in dawladda Soomaaliyeed ay ku guuleysatay in hoos loo dhigay kalabar dhaqaalihii ay heli jireen kooxaha khawaarijta ah waxaan sidoo kale ku faraxsanahay inaan ku dhawaaqno in si guud loo curyaamiyey nidaamkii isku xiraa ee dhaqaalaha ee khawaarijtu ay ku samayn jireen waxaa lagu guuleystay labadaas hadaf ee waaweyn kadib markii dawladdu ay ku guuleysatay inay xaqiijiso oo ay qaado tallaabooyinka soo socda waxaa la joojiyey hanaankii khawaarijtu ay ku dhex marisiisan jirtay lacagaha nidaamka maaliyadeed ee rasmiga ah ee dalka ee ay ugu horeeyaan bangiyada iyo xawaaladaha kaasoo lagu guuleystay in si dhammaystiran loo joojiyo waxaa sidoo kaleeto la xayiray xisaabaadkii khawaarijtu ay ku lahaayeen bangiyada iyo taleefanadii ay u isticmaali jireen in ay ku gaarsiiyaan lacagahooda nidaamka bangiyada ama ay ku kala gudbiyaan sidaasoo kaleeto waxaa la xanibay oo lagu xanibay akoonnadaas iyo taleefanadaas sidii horeba dadka Soomaaliyeed aanu la wadaagnay malaayiin doolar oo khawaarijtu ay doonaysay inay u isticmaalaan dembiyada ay abaabulan ay ka dhanka dadka Soomaaliyeed waxaa la joojiyey baaddii khawaarijtu ay ka qaadan jirtay badeecadaha kasoo dega dekedaha iyo garoomada oo markii hore ay awoodu lahaayeen in ay helaan xogta badeecadaha imaanaya dekedaha ama kasoo degaya garoomada taasoo runtii dadaalka dawladda Soomaaliyeed iyo wadashaqeynta ganacsatada Soomaaliyeed uu keenay in meesha laga saaro sidaasoo kaleeto waxaa la joojiyey baaddii khawaarijtu ay ka qaadan jirtay hantida la kala iibsado taasoo iyadana markii hore si sahlan ay u heli jireen ama awood ay u lahaayeen in ay helaan muxuu ahaa hanti kasta oo la kala iibsado ama la kala wareejiyo haddase ilaahay mahadiis wadashaqeynta dawladda iyo dadka Soomaaliyeed iyo hirgelinta awaamiirtii dawladdu ay sahleen in meesha laga saaro noocaas baaddeed ee khawaarijtu muxuu ahaa ay qaadan jirtay waxaa kale oo aan ku faraxsanahay in aan sheegno in sidaasoo kaleeto la burburiyey goobihii ugu waaweynaa ee jeegboontiyada ama isbaarooyinka khawaarijtu ay baadda ku qaadan jirtay ee ku yaalla hareeraha magaalada Muqdisho kuwaasoo ay si joogto ah uga yeeri jireen ganacsatada Soomaaliyeed si ay u warsadaan ama ay uga qaataan lacagaha baadda ah ugu gudbi jireen sidaasoo kaleeto fariimaha cabsigelinta iyo handadaadda ah si ay ugu qasbaan inay dhaqaalahooda qaataan kuwaas oo howlgalladii xoogganaa oo ciidamada qaranku ay fuliyeen kadib lagu guuleystay in la burburiyo oo meesha laga saaro waxaa sidaasoo kaleeto waxyeelada weyn keentay hoos udhaca khawaarijta dhaqaalahooda soo gaaray ka mid ah in gacantooda laga saaray magaalooyin waaweyn oo ay u isticmaali jireen ama u ahaa xarumo ay ku ururiyaan xoolaha baadda ah ee dadka Soomaalida ay ka dhacaan kuwaasoo ay ka mid ahayd magaalada Masaajid Cali Guduud magaalada Xaradheere magaalada Muqokori magaalada Aadan Yabaal iyo goobo kale kuwaasoo u ahaa xarumo waaweyn oo khawaarijtu ay u isticmaali jireen inay ku kaydiyaan ama inay u isticmaalaan goobo ay ku ururiyaan dhaqaalaha baadda ah oo muxuu ahaa dadka Soomaaliyeed ay ka dhacaan ama ay ka soo ururiyaan waxaa sidoo kaleeto waxyaabaha keenay in dhaqaalaha khawaarijta la burburiyo ama hoos loo dhigo muxuu ahaa ka mid ah in la laayey oo la dilay ilaa 20 ka mid a horjoogayaasha sida khaaska ugu qaabilsanaa in ay ururiyaan muxuu ahaa lacagaha baadda ah ee dadka Soomaaliyeed ay ka dhacaan sidaasoo kaleeto waxaa qayb la qabtay qaybna la burburiyey 15 baabuur oo ka mid a baabuurtii ay khawaarijtu u isticmaali jirtay in ay ku soo ururiyaan lacagahaas ama agabkaas inay maaragtay muxuu ahaa u isticmaalaan sidaasi la mid ah 10 ka mid ah maleeshiyaadka khawaarijtu ay sida gaarka ugu tababareen in ay waardiyeeyaan ilahooda dhaqaalaha iyo in ay handadaan muxuu ahaa oo ay cabsi geliyaan dadka dhaqaalaha laga soo ururiyo oo ay hubiyaan in dhaqaalaha khawaarijtu uu soo xaroodo ayaa iyagana intooda badan la dilay qaar badan oo ka midana waa la xiray oo sharciga ayaa muxuu ahaa la horgeeyey khawaarijkaas weyn warkiisu wuxuu ahaa sheekadii soomaalidu ay dhihi jirtay aabow iga celi
ويلك ير أنا ويلك وين إسكعلينا يه على دارة هرت عدة وكردو ما نيجي أيتها ما أنت إنه إسكعليو وويرش الصوماليات ديجان ندود وكل باتي حلو ورعي والد كدو دلي أو أقومي كواس أيتها إنه إسكعليو هذا في رستين دلنا يردي وجودن بيسي أما هذا كي وجودن بيه ديجان ك كهل المحاس مع المكور يقوى كل الدجال ما باردارة شلي إسكدي فاعي هدو يقان كواس إني توبياني أمريكان يهين ووحك له مرك علي وحن لنا هاي إدعى دجال ما يسان واتقانا وقوى أدخل الضي شلي كوه يستنين ونعكسن أو مسلم أو دين الإسلام كوضعنا تهاي وأدهجوك تبين تأوصوا حيرتي أو ما أنت فهمي قفقة عتهاي مرك وحن لنا أذون مارك تي أرجع حسنين أوت إن كواس كل ديرته وأدسكعليسه وأدلفرتن توا مد كوات دقال كمانتا الصعودة دلك الصومالي كصعودة خوارج تلاقوله دقال ما يو عدة كوات اللي بنتي سكلا وشعب كصوماليات وبنان كوسو استاجي إنه يرهدان خوارج تا نجر عليه هذا وجهين رونتا وابران عدة لبعضنا وويلش الصوماليات قرن كصوماليات أدرت أتو وابران كوه الجل يفتو وضع علماء الصوماليات كوه على دار وكوه بترسنة الدينهان علماء الدين تصوبرتي أيهين كوه أفتو وضع وشاجي إنه الطريق كبحي وحلو قبري سداس دراد إن أيتهاي إنفساد كيس اللقبته أو الزوليو وحصوهري دوني ذا نتاجرتا ونلاش قينا يس مصالح سكول سنبان لأن هاي وانس جرب سنة إنا وانس تاجيري إنا ونلاش قينا يان وانو نقوم هاد علينا إنا وحينو كجوجان دلب كعطس كشعب كصومالي ويمت أيه كجوجان خوارجتو سدا دكتين وعدو عالمية وعدو قبل الوضع إنه أمد الصوماليات زوليان ربا كدبنا إن الدنيا ده أنت إذا كلت هل كانوا قد دولان ربا أنو نوحنا ربنا إنا ذلك إن كبد بات سنو سداس وكلتنا الدنيا ده إنا شرف يا كرام يا عز كلنا ولا نعيا ربنا مركا جوابتو خوارج كاس واحد تهي عدة كلا دجا لما يس أي تهي نتسكع لسه وويلش كاس ساري سدي دي بلاد ولا صور دافي شنب غلو كيلومتر كبدا أوكي ماشي كله ومن السينات كله ومتو ووحك استوى هاي ستكا قويي كواس أيتها مركا وحن كسوه إنه إنه قيدة كدبوري غما هنه وإنه بنانك إنتو يمادو ويلش بنانك أتاقن وكهر يمادو اسكدعي ودونا سومالي سودانيس هوسبيتال داريال دوين يا دقاتيرتي قبرات لهايد إيه دبدلو آذي جري بارت الماميد كسومالي سودانيس وابدقب كبلشدين